halkan waa tilmaan tv aan ku soo gudbinayna barnaamij aan ugu magac darnay la dalxiis tilmaan tv tilmaan tv ayaa waxa lagu macsuumay inaan ka qayb galno tuulo cusub oo hadda la degayo oo lagu magacaabo goorcad oo hoos imaanaysa magaalada qabridahar gobolka qoraxay tuulada cusub ayaan socdaalkanaga ka bilownay magaalada qabridahar oo sii soconay intaan dhaca kusii jirnay ayaa baabuurkii aan wadanay wuxuu ku dhiiqday dhaxda goormaa kugu dambeysay baabuur dhiiqday oo dhiiqada laga saarayo iyo tuulo cusub oo la degayo kala soco halkaasi tilmaan tv oo aan isku dubinayn warbixintii iyo socdaalkii aan ku gaadhnay goorcad. Halkani waa baabuurkii aan la soconay oo ku dhiiqday halkan. Waxaan arkaysay baabuurkii oo dhiiqada galay oo hadda laga saarayo. Baabuurkii wuxuu ku jiraa hadda ka baxaya dadkii ay ka shaqeynayaan inay ka saaraan. Saaray geedaha saaray halkaas. Haddana waxaan kusii soconaa tuuladii nisheer baabuurkii wakaas. Halkaas waxaad ka aragtiin baabuurkii dhiiqada galay oo dhiiqada ka baxay meeshana oo meel barwaaqa oo roob ku da-ay. Waa barnaamijka aan ugu magac darnay la dalxiis ee tilmaan tv. Halkaas aad ku aragtiin waa tuulo meel u dhexaysa Xeelxaar iyo u dhexaysa tuulada aan hadda tegayna. Hadda waxaan u soconnaa meel fog oo la yidhaahdo tuulo yar oo qabare ah oo la rabo in laga dhiso tuulo laga sameeyo. Aad halkan ka aragtiin baabuurta ka yimid saddex baabuur baanu nahay waaweyn oo halkaa u socda. Baabuurku marka dhiiqada ka baxay kamid loona istaagin ka baxay kamid waa barnaamijkii aan ugu wac darnay la dalxiis tilmaan tv oo aanu maanta ku marayna booqasho dhulkii oo barwaaqaha la soco tilmaan tv waxaad ka daawan doontiin facebooka iyo youtube-ka aanu ku leenahay tilmaan tv. Halkani waa tuulada ama geelbob oo waa candhafaal oo waxaa biyaha soo waraabisa qarara haye
halkan roob baa ku daay There's a lion living here, so I have to be careful. If I hear any noise, I will run for my life. Yeah? I'm not going to be able to get a little bit of a lion. I'm not going to be able to get a little bit of a lion. A lot of lions live in this area. That's what I've been told. So I have to be careful. It's a sunny day. It's very hot. It's about 40. Degrees centigrade, we're here to start a new village for these local people. They want to settle a new village in no man's land. So it's a historical day. بغار كوري يا لطفي قلني اسميز هذا اللي بلاها يا عبرادي وصعت هذا عمرك كوري سان كذا بقى مال الدقي او دك طلع الصبح ما ادري ايش يعني سلاح يا فرديو سلاح يا فرق اه بس وتربي جاه كم قال دكتور خاصة أصلاً في عناصرك، مية حاجة، حاجة تقدم بيها حاجة.